وزير كترسن دولت قبلات كجلدوك سراكيل عيدان يسودو قلا مامل كدقمدة قلنصورة اياب بوقدي حرا دا قاس كدان كروني او احرا تبابر اسلامر كاسنا كتالا دولت كدقمدة قلنصورة يو قبل كجلدودة وزير دانو حاكم بدها وزير كأمنغا قلمدوك احمد معلم فقي وزير كالوميسي قيرات كبدأ دولت قبلات كجلدوك سابر نور شورية يسودو قلا وزير كدقان كي دولت قبلات كجلدوك سعيد سيادة صابر نور شوري وزير كالوميسي يا قيرات كابدا يا دول غريت كجل مدوغا يا شيغي ان جل مدوغا اي دال بدن وجر تو سيدي اذا مدى دبو هابين لوغو سامين لها اسلامر كاسنا تيدو ذا دنا عتو برادا اذا مدى سر لوغو قادرها الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وحا الهي مهديسة مانتي انان بوغشوكون نمت هردا وين تاليس كدان كروني ولوغو تلقلي انا نوصو صح من مانتي قرشين وها ماشي لو استين لها اذا مدى دراويشتا قلمدوك مدن وزير وياهن شغالك بعد كيس لنا عمدوك نغنى شغوين كي ان هل كان كهيني لنا عن قلقدود waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kugu soo dhaweyno meeshan ciidamadii iyo shaqooyinkii aan haynana waan ku geyn doonaa diila haydmo xaradan waa xar aad istaraatiijig u ah aad runtii ugu habboon ciidanka ay ahaan lahayd maaragtay sida loo diyaariyay ama ay u diyaarsan tahayba wasiirka amniga galmudug axmed macalin fiqi ayaa sheegay in saaminta xiradan kadib ay qorsheynayaan in halkan ay ku soo xareeyaan ciidamo tababar loo furi doono isla markaasna tayadooda ciidannimo la doonayo in sare loo qaado xirar runtii u diyaarsan in ciidamo degaan horena lagu diyaariyay dadkii khubarada ahaa oo ciidamadii soomaaliyana ay horey u sahmiyeen geedaha ku yaala iyo facilities-ka meelaha biyaha bakhaarkii xaafis gadaasheena bakhaarkiiba iyo musqulo iyo kulli waxaan u jeednaa iyo dhismayaal jingada waxo dhami waa ku yaalaan waxay u baahan tahay dhammaystir sida hadda aan u dhammaystirnay midda indhaqaris ee ku taala gaalkacyo duleedkeeda meel masaajid iyo meel maaragtay saraakiishu ay degaan iyo meelo halkaasaa laga sameeyey intaasna waa u dhiman tahay iyadana insha allah waa kaanba qaadaynaa laakiin waxaa ka horreeyoon aruurin doonaa ra'yiga dhammaan maaragtay saraakiisha deegaankan oo dhan meeshaana waxaan u aragnaa inay tahay meel munaasib ku ah in ciidamo degaan runtii xerada xagga aan ku soo furnay oo ciidamada la dejiyey tani way boqolkiiba boqol way ka hersaraysaa dhirta iyo geedaha iyo waxa ku yaalla halkaas maaragtay waa boqolkiiba boqol bay uga habboon tahay meel ciidamo degi karaan marka runtii waan ku faraxsannahay saraakiisha iyo wasiirada nooga yimid maalmahan oo dhan ku hawlanaa ciidamada iyo maaragtay diiwaangelintooda oo cadaado sidaasi la mid ah xeraale iyo ayaguna meeshan waa ka dhow yihiin waxaa ka dhow dhabad iyo cabuudwaaq meeshan meel xuduna oo bartamaha u dhexaysa haddana maaragtay ciidamo badan oo iyo maleeshiyaad badan oo iska soo horjeedeena dhexda u taalla meeshan xero keliya ma noqonayse waa xero dib heshiisiineed weeye oo dadkii dagaalada isaga hor imaan jiray iyo maleeshiyaadkii gaadiidkii lagu walaalaynayo dowlad goboleedka galmudug ayaa muddooyinkii dambe dadaal xooggan ugu jiray sidii dib u dhis loogu samayn lahaa ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka kuwaas oo wasaaradda amnigu ay dadaal xooggan ku bixisay saadiq lakii galmudug TV cadaado